waan isleenahay wuxuu ka mid yahay hadloorka gobolka mudug isla markaasna istaahila in loo magacaabo xilka kan iyo midka sareeyaba waa uga mahadcelinaa madaxweynaha iyo wasiirkiisa paulona hawshaas waana bogaadinayna waana soo dhaweynayna maxamuud haddaan wax yar wadintii in inkoo dhan waa wada taqaaniin laakiin intaan ka aqaano haddaan wax yar ka iftiinsho waa agaasimihii hore hay-adda wadooyinka puntland xilligii uu shaqaynayeen run ahaantii shaqooyin fara badan oo puntland wadooyinkeeda ayuu qabtay oo markhaati aad ka wada tihiin oo ay ugu weyneyd kolle intaan anigu xasuusto buundadii weyneyd ee midigar oo hadda aada og tihiin inay halbowlo dhan oo dalka isku xiraay tahay maxamuud markii uu ka tegay hay-adda wadooyinka wuxuu noqday dabcan intii noogeyd waa noogeydee difaaca dalka buu ka qayb qaatay xaaladii dhanka tukanraqeed hogaamiye fiican buu ahaa si fiicanna u agaasimay shaqadii markaas ciidamada uu hayay oo xagga taakulaynta saadka ahayd waa uga mahad celeyna wuxuu ku biiray markii dambe hay-ad brifada oo dhista wadooyinka run ahaantii qofka waxyaalaha calaamadaha oo lagu baran karo ama lagu ammaani karo waxaa ka mid a sida uu hagaajiyo shaqooyinka gaarka uu leeyahay sidaasi waxay markhaati ka tahay dhammaan injineer maxamuud shaqooyinku ka soo qabtay gobollada puntland iyo degmooyinkii u yeeray oo kambanigiisa uu wadooyinka ka dhisay ilaa iyo hadda intaan anugu ka hayo cid ciladaysay ama canaanatay ama ceebaysay maana arag cid ammaanaysa mooye waxaa u dheerayd shaqo wanaagga inuu ahaa haliyey ka qayb qaata shaqo kasta oo markaas la qabanayo contribution kambaniga uu ku darsan jiray 130 iyo ka badanba waxaa shaqadii kale ugu muhiimsanayd oo taariikhda gashay oo run ahaantii dad fara badan oo soomaaliyeedina ku kuniyeen waxay ahayd ka qayb dhisihii garoonka kubadda cagta ee cawaale iyadana sidii ay uga qaateen kambanigiisa ugu dhiseen uguna qurxiyeen runtiina dad badan ayna ku kuniyeen maxamuud intaas waa intaan anugu ka yaqaanay waana diga badisaan insha allah waxaan ka filaynaa maxamuud intaasiyo inka badan insha allah inuu inoo qabto waxaan aada iyo aada usoo dhawaynayaa walaalkay maxamuud runtii xilkii loo magacaabay runtii dadkao dhan u bogaadiyeen maxamuud anugu in badan baan aqaanaa haddada shaqada uu hayayna annaguna dhinac baan iskala shaqaynaynay runtii waa nin aada u qiimo badan oo shaqada ka bixi kara shaqadaana aan maragtay runtii ku aamini karno ciddii ka soo shaqaysay iyo isagaba waxa weeye waxaan kala jeelnaa qariib roo maxamuud waxa weeye waana soo dhaweynaynaa waana sagootinaynaayo hadda shaqaa loo diray shaqadii ba rabna inuu noo qabto maxamuud waxaan leenaa ilaahi subxaana wa tacaala mas-uuliyadda lagu dhibay kugu xiftiyo annaguna waxaan kaa rajaynaynaa inaad shaqadii aan ku imanay aad noo qabatid annagu haddaan nahay nabadoonna iyo dhaqanka degmada aada baan ugu xiranna marka waana la shaqayn doonaa insha allahu tacaala waa nimaan kartidiisa leenahay waxaan kugula dardaarmaynaa maxamuud uu laba kelmo cadaalad iyo rag iska dhicin inaadan noqon hambal meel iska fadhiyo oo wixii la doono lagu adeegto shaqada haddaan lagu dayn inaad ka tagti weyday dowladda puntland waxaan leenahay saa usoo magacowday haddaad gaalkacyo ugu talagasheen wanaag la shaqeeyo garab istaaga marka aad baan kuu soo dhoweynaya injineere insha allahu nugaal annagaana waa kula shaqayn doonaa labada dhanba ha ka tegin mudug waa meel hawl badaneh cadaaladdana ha ka tegin rag iska dhicintana ha ka tegin nabadoonka hadalkiisi baan kusoo qabsanaya runtiina waa kusoo dhoweynaynaa inagu hore baynu usoo wada shaqaynay guddigii mudigar baynu islahayn hay-addaynu islahayn marka waa kusoo dhoweynaynaa waxaan aada ugu mahad celinayaa qolada hawsha naga xigsatay oo martiqaadka quruxda badan samaysay iyagoo nagu matalaya magaca gobolka iyo magaca iyagaba aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa intaa markaan ka baxo waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa injineer maxamuud xilka loo dhiibay waxaana leeyahay ilaahay ha kugu asturo waxaan kaloo intaa ku darayaa maxamuudow dadku inta ku garab ordaysa keliya maaha walaalow anigu waxaan ku dardaarmayaa dadka meelaha kale joogjoogo oo ama indhahala
أما عريانك أما قعمها لا أما دقها لا ورأيك ورتو يان لقتك إنت أردو يسو تفتكو هاي سطوك كدين عياء دون تضطكو ماها والبلدتك هلو قال إنت وادر دارا وحن أباهن هاي مركان إنان إسبدلك يهرو مركا قال كعيوه إيا أمني قيدا إنو سوو دي جيستو شقادة لقبانا إن إنت النقطة لكن أيضا النقونين إن لغم مشغوله ضدك ما ضحى ذكاء ماشي هذا وحن أمة لين إن جروا واجوجنا إزبدل كيهرو مركة كم وغلا محيكتها إنه عدلك يم عدلك ما يمان ركبة كشقي أنا غلوا حبنا مركة مقالة واجوجنا وارو كيجة إن سيدا سوكل أوجا شقينه وأن ما يركا كجرب استعنه إن أجاره هدفك أوربه هدي أفرقها كله من مجاري كرو مركز رمضان نتاسع وباهنا رالك إنشنير محمود ورنتي رجي جوهر ريو نبضونا دا يو حقارت كين سياسيين تبا هي أمانتي سحسين إن شاء الله تعالى وحن لا يهي سيدي لغوغو إدمضاي لغوغو قرطين ولاي حلكا خوغو أسترو وانا بوغادين يا وحن كلا دردار ميا سيدي رجي جوهر ريو شاقان مقالة دا قال كعيو ama goolka mudud dadkoodu ma dhibadna hormarkana waa dadka marka gobolada kale la joogo heeganka waa number 1 ka qaata wax qabadka iyo hormarka deegaanka iyo ragga waxa waaye ka soo jeeda waxa tusaale weyn noogu filan hormarka iyo wanaaga ka socda degada garacad iyo sida aan uga mira dhalinay riyada ah in wax la qabsan karo waxa ugu weyn ay tahay in dekad la dhisan karo inta waa hambalyeyntaya waxaan talaahan soo jeedin lahaa marka maxamuud looga warramayo gaalkacyo iyo dhaqankeeda iyo dadka jooga iyo wanaagooda iyo waxa ay la jecel yihiin hormarka kaliya waxaan rabaa in muxuu ahaa laga bedelo hanaankii ay degmada u shaqeynaysay waa in duqa degmada mar walba uu ka jawaabi kara baahiyaha dadka danta yar iyo baahiyaha bulshada talada ugu horeysa aan bixinayo waa nabada gaalkacyo inay xoojisid oo meel fiican ah ay maraysa hadeer waxa kale oo ayada muhiim ah dadka inay abaabushid oo u abaabushid siday wax u qabsan lahaayeen midnimadooda iyo isku xirkooda iyo inay magaalada ka wada shaqeeyaan oo ay leeyihiin inaad ku abaabushid tusaale yar waxa kugu filan wadadan hadda garow wal dayactiray laamiga weyn waxa lagu dayactiray lacag dawladdu bixisa ma aha lacag ay bulshadu bixiso laba dollar baan halka jirtaa korontada iyo biya bulshadu ina la shirtid inay lacagtaas bixiyaan oo galaatid ayna maaragtay dayac wax lagu qabto waxyaalaha kale oo tilaabooyinka casharada laga baran karo garow waxa kamid ah sanduuqaas hadda horumarinta garow waxa masuulka oo loo dhiibay dad amaana leh oo ganacsata ah oo ay dadku kalsoon yihiin xisaab celinna waa laga sameeyaa mubaadaradaas marka inaad meeshii geysid oo maaragtay hormarkaas magaalada laga hirgeliyo baan ayadana ku talinayaa qodobka u dambeeya isbitaal gaalkacyo oo anigu aan ku jiray dadkii u ololeynayay muddo badan wax yar oo israacin u baahan yahay asna inaad u sacyisid oo aad ka shaqaysid marka ducada waa loo baahan waa u ducaynaynaa ilaahay hawsha hala garab galo magacaabistiisu waxay u dhigantaa kownsilkii gaalkacyo oo la kala diray iyo gaalkacyo oo aan kownsil lahayn maxamuud waxaan kula dardaarmaynaa shaqada ugu weyn uu qabto inay noqoto in dib loo soo celiyo kownsilkii magaalada si mashaariicdii socotay oo macnaha lahayd oo ugu horreeya JBLG-ga ay u soo noqoto arrinta inuu xoogga saaro taa waa kula dardaarmaynaa midda labaad mudug ma dhibadna dadkeeduna ma dhibadna qofkii isku daya oo xoogaa yar sameeyana magaaladana waa ka muuqanaysaa dadkuna waa ka muuqanaysaa waana kula shaqaynayaan marka horta magaaladii aan ka baxa la gelinin magaalo wanaagsan weeye marka horumarka magaaladaas iyo waliba wax ka qabashadeeda isagana waa saarantahay innagana waana saarantahay maanta aan idinla hadlayo gaalkacyo garoowe gaalkacyo qaalisan dhulka waxa dhulkaa qaaliyeeyena waa mashruucii ka bilowday garacad wey haddii jidka lagu daro ama airboor lagu darana
waxaan hubaa inay ka sii macno badnaan doonto oo ka sii weynaan doonto. Waxa kaloo aan ka rabnaa marka laga reebo kownsilka inuu nabadda ka shaqeeyo. Gobolka Mudug nabad fiican baa ka bilaabatay. Dadka walaalaheena oo aynu dariska nahay waxaa ka muuqata iyaguna inay rabaan inay dalkii dhistaan oo ku soo noqdaan. Marka waxaan rabnaa nabadda haddii la xoojiyo, dadkeennu waa u samaysan yihiin inay wax qabsadaan. aniga labada qodob baan isleeyahay, haddii uu ka soo baxo inta kale iyada ayaa isa sixi doonta. Inteenaan xilka leena ka rabo shalay, markii laga hadlayay gaalkacaya airborkeeda, waxaa la hilmaamay 4 million ka badan uma baahna. Daraasad waxaa jira talyaan uu sameeyeen axmed kitaar, hadduu nool yahay isaga haya, 9 million bay ku qiimeeyeen airborka halka in lagu dhisi karo. 5 million waa faa'iidadoodii, 4 million ay barbay u baahanta. inteena caawa fadhida, haddaynu 10 iska qabanno min 10 kuna, waxa way oreedi waxaan haynaa qayb lacagti ka mid 400 oo qof oo waxay u baahan tahay 10 kun ah. garaacad baan ku baranay, wax waa dhisan karnaa. Waa la qabaa soo dhaweynta iyo ducada odayaashii halkan ka hadlay. Waxaan isleeyahay hadal kaloo ka nooli ma jire, waxa weeye Ilaahay mas-uuliyaddaas gudoomiye Maxamuud loo igmaday, waxa laga filayo Ilaahay ha ku guuleeyo. waxaan isleeyahay intaas laga filayay isaga oo lagu tilmaamay iyo inteena meesha joogta ay kula talisay, intaas oo isku darsaday baa waxaa laga filayaa magaaladaas meesha maanta ay joogto in horo ay uga kacdo. innagana waxaan isleeyahay hal mid baan rabaa inaan u dardaarmo bulshada, inta halka joogta iyo inta maqanba yaysan noqonin caadadu siday ahaan jirtay markii mas-uuliyiin cusub timaado. inta badan dadku talooyinka inay siiyaan oo soo dhaweeyaan oo loo hambalyeeyo waa caado Soomaaliyeed, laakiin marka dambe waxaa dhacda anta wa nafsak, halkaas ayaa looga haraa. marka waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala taasna inaysan dhicinin. talooyinkiina waxaa dhameeyey akhyaartii halka ka hadashay, in badan oo kalena waa u dhimantooda si gaargaar ah, iyo magaaladii markuu tago intaba waa loo siinayaa. marka insha allahu anagu ka xildhibaana ahaan doorkanaga insha allahu waa ka qaadanaynaa wixii nagaga aadan. waxaan rabaa marka anugu inaan saddex waxyaalood irar ka hadlo. marka koobaad waxa weeye mashaakil runtii magaalada magaalo dhib badan maaha, gudoomiyaha loo soo magacaabay, dadka joogaana dad xun maaha, waa dad aad u wanaagsan oo khiyaar ah oo sharaf leh oo waxgal ah. dadka loo magacaabaana maaha dadka dadka ugu liita ama loo soo xulo. waxaan rabaa marka Maxamuud Cabdinuur waa nin dhalinyara runtii oo waddanka aan ka maqnayna joogay, magaaladan kusoo barbaaray oo kusoo ababay oo arday ka ahaay oo ka shaqeeyey oo gola deegaan kasoo noqday oo dowladda u shaqeeyo nin sarkaal oo sare oo ilaa agaasimo guud oo hay-adda wadooyinka maarti gaaray, ahaa hadda maaragtay xilligii ugu dambeysay shirkadaha maaragtay maxalliga ah oo kambaniyada waaweyn oo la shaqeynayay, waayo aragnimo badan oo maamul leh. waxaan rabnaa marka Maxamuud inuu ka shaqeeyo wax dhammaantayo aan ku gacan siin karno dadka uu matalana ay ku wada qanacsan yihiin oo raalli ka yihiin oo waxtaraya. magaalo maayir magaalo oo magaalo weyn oo caasimad gobola ciyaar maaha, waa xil weyn runtii, waa mas-uuliyad ballaaran. arinta ugu muhiimsan oo aan isleeyahay waxyaalaha loo baahan yahay tiirarka ah oo inuu ilaaliyo waxaa ka mid a nabadgelyada, maadaama magaaladu magaalo kala qaybsan tahay, dadka dariskeena lah oo walaalaheena sidii dadkii iga horreeyay uga hadleen inuu aad iyo aad u ilaaliyo waxyaalaha xanafta keenaya, mar walbo ka shaqeeyo odaynimo iyo turxaan bixin iyo isu soo jiidida dadka, ammaanka dadka uu kala shaqeeyo, ku xiraado la shaqeeyo odayaasha dhaqanka, ganacsatada, culimada iyo qaybaha kala duwan oo bulshada. annagu ka xildhibaan ahaan waa ballansannahay gudoomiyaha oo berri baan haddii rabidno si gaara xildhibaanada gobolka aan ugu ballannay inaan kulanno insha allah, wixii dardaaran iyo wadahadal iyo haddii laa ku roon yahay aanu maaragtay taageera halkaasaan maaragtay rabnaa oo talaa inaan halka aan ugu soo dhiibno. waxaan aad iyo aad ugu mahad celin lahaa kasoo qaybgalayaashii sida u soo ajiibeen xafladda tan qiimaha badan.
waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo guddigii qabanqaabada munaasabadda tan oo runtii igu sharfay in intaan oo qof oo gacalkay ah ama ehelkay ah aanu halkan maanta ku wada qadayno talooyinkooda wax ku oolka ah ducadooda dardaarankooda odaynimadooda aan dhegaysto runtii waxaan weeleeyey dhammaan talooyinkii muhiimka ahaa oo mid walba midda ka dambaysaa ka qiimo badnayd oo mid la tuuraa aysan jirin waan weeleeyey insha allaahu ilaahay waxaan ka rajaynayaana inaan sideeda u fuliyo xilligeeda iyo mid kasta goorta ku habboon waxaa aniga la ii idmaday oo madaxweynaha dowladda puntland uu ii idmaday inaan u adeego u khidmeeyo dhammaan bulshada ku nool degmada gaalkacyo waxayna isugu jiraan kuwa duruufo gaara leh oo aan xafiiskayga soo gaari karin oo codkooda uusan soo gaari karin iyo kuwo soconaya ama codkoodii soo gaarayo ama iyaga laftigood ii imaanayo ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan dadka noocaas ah oo kuwa duruufaha gaarkaa qaba oo ama naafada ah ama codkooda uusan iimaan karin ama caga igu yimaada aysan lahayn iyo kuwa cagaha leh oo ilaahay cagaha siiyey inaan isku sii ugu adeego haddii alla idmo ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu xilkaa adag ii fududeeyo runtii hawshaan hawl adag bay ahayd waa hawl u baahan in qofkeen uu u qumo maamulka hayraarkii iyo wuxuu leeyahay mas-uuliyad guddoomiyaha degmada shaqsi baa noqda shaqsigaasna maanta ilaahay anigu calaf iigu daray waxaan codsanayaa in lagu garab siiyo inaan dadkaa duruufaha kala gedisan leh aan u adeego oo xildhibaanada markaan u baahdo aan helo nabadoonnada markaan u baahdo aan helo ganacsatada sidoo kale dhallinyarada saraakiisha qof walba bulshada ka mid a inuu ii dhaga nuglaada ayaan codsanayaa oo xilligaan u baahdo ama talo uga baahdo ama shaqo uga baahdo inay ii dhaga nuglaadaan odayaasha dhaqanka madasha fadhiya iyo kuwa kale oo codkay u gaari doono waxaan ka codsanayaa shaqada hadda la ii idmaday waa ku meel gaar waxaana laga maarmaan ah in la helo golo deegaan si degmada tani ay u tartanto degmooyinka kale ee puntland ay ula tartanto ama mashaariicda ku xiran golayaasha deegaanka ay u hesho waxaan ka codsanayaa odayaasha dhaqanka madasha fadhiya oo mandate-ka dastuurka uu siinayo inay soo xulaan xubnaha golaha deegaanka inay soo xulaan dad ku habboon shaqadaas oo suurto gelin kara inaan anigu mar labaad istartamo oo aan shaqada sii wado haddiise cid walba ama jife walba ay soo dirto qof aan meeqaamkaas u istaahilin ama geyin waxaa suuragal ah in shaqada aana sii wadi karin duruufaha ku xeeran ama hadda golayaashii iga horreeyey dhaawacay inay shaqeeyaan ma ahayn inay ahaayeen dadkaasi dad xun laakiin waxaa jira inaysan ahayn dadkii ugu fiicnaa ama ugu mudnaa waxaan marka cod dheer ku codsanayaa in xubin kasta ay dadka xaqa u leh inay soo idmadaan ay qofkooda magoolka ah ama xulka ah ay soo dirsadaan si meeshaa loo helo labeentii gaalkacyood gaalkacyo sida laga shanqariyey dadkeedu ma xuma dad la maamulo oo ka wanaagsan ma jirto maamul dowladeed gaalkacyo waxaan ka soo shaqo bilaabay 1994 waxaan aada ugu faraxsanahay madaxdii xilligaas shaqada aniga igu xukuntay in 3 qof oo ka mida madasha ay fadhiyaan 1994 baa anigu waxaan ku biiray shaqaalihii wasaaradda maaliyadda qaybtii miisaaniyadda iyo customiska telefoonkii ugu horreeyey oo canshuuro lagu qaado puntland raggii wax ka sameeyey baan ahaa aniga cismaan ilaa maanta dalkan joogay qoobay qaadaba waa ogaa meelaha dhaliiluhu ka jiraan iyo meelaha u baahan in la turxaan bixiyo ayaan ogahay waa dadaalayaa malaa'ig maihi bashar baan ahay laakiin xog badan baan hayaa oo wax ku hagaagi karaan xog kastana waxay u baahan tahay markii wax la saxayo awood ama dhaqaale ama maskaxeed ama dad far keliya fool ma dhaqdo xiniyuukan kugu jira maa garabkaaga yaal rimudku yidhaahdaan marka aniga keliya wax ma qaban karo intiina waxaan ka codsanayaa inaad maanta ilaahay hortiisa ka ballanqaadaan inaad igula shaqaynaysaan xilkaa guddoomiyaha degmada aniguna waxaan ballanqaadayaa inaan waajibkayga usoo guto sida dastuur ku qabo danta dalka iyo dadkuna ku jidho balanta ma qaadeen balanta waa qaadeen soo ma aniguna waxaan ballan ku qaaday inaan gaalkacyo sida odayaashii hore qaarkood sheegeen aana waxa weeye cadiifad ku shaqayn dadka aana kala soko marsan dadka aan kala jeclaysan oday dadka u dhexeeya aan noqdo oday degmada gaalkacyo aan noqdo
gudoomiye lagu soo hirsaa noqdo gudoomiye duruufaha dadka kala gidisa la shaqeeyaa noqdo dadka habeenkii shaqeeyaan aan la shaqeeyo dadka maalinta shaqeeyaan aan la shaqeeyo aad iyo aad baan u mahadsantahay injineer maxamuud cabdinuur waa nin dhalinyarana ah wax badanna ka soo shaqeeyey puntland oo dhan ammaantiisa halkan waa laga wada sheegay insha allah waxaan idinka rajaynaynaa inaad kulligiin la wada shaqaysaan isagana waxaan leeyahay hambalyo allah kugu asturo xilkan lagu magacaabay oo jaaniska lagu siiyey jaaniska lagu siiyey marka sida laga sharqamiyey waxay noqonaysaa laba mid inaad jaaniskii lagu siiyey aad ka faa'iidaysan weydo maanta sida dadka a horreeyo kale la yidhaahdo shalay warduqi degmada ku fashilma iyo in la yidhaahdo warduqi jaaniskan afartan iyo shanta beri oo la siiyey wuu ka soo baxay horumar badan buuna gaarsiiyey waana duqi ugu fiicnaa insha allah marka waxaan kaa rajaynaynaa inaad noqotid midkii lagu mahdiyo oo la yidhaahdo horumar badan buu degmada gaalkacyo soo gaarsiiyey sida dadka ugu horreeya ay sheegeenna magaalada horumarkeeda iyo amnigeeda wuxuu ku tiirsan yahay ciidamada amniga insha allah waxaan kaa rajaynaynaa si dhow ula shaqaysid walaalaheen deriska galmudugna oo laftigooda horumarka iyo amnigii wax badan ka qabtayna sida mas-uuliyiintii ama kaa horreysay oo ugu horreeya allah u naxariistay maxamuud yaasiin tumey duqii hore ee degmada gaalkacyo janna iyo raxmaan allah siiye maanta horumarka lagu tallaabsaday oo nabadgelyada walaaleena wax weyn buu ka qayb qaatay insha allahadna waxaa lagaa rajaynayaa inaad sii xoojisid mid kalena waxaan leeyahay bulshada reer gaalkacyo oo duqa cusub maanta kumeelgaarka loogu magacaabay consolka waxaa la idinka rajaynayaa inaad soo didhaan oo kulligay mas-uuliyad aynu iska saarno qof xilhaya iyo qof shacaba iyo nabadoonba iyo isinba in loo soo diro dad gaalkacyo u nahaya haddii loo soo diro duqa la dooran doono oo imaan doona haddii consolka aynu qabiil walba nidhaahno allow naga geeyo midkan ka beriisaya geel haddii degmadu waxay ku dambaynaysaa maalo badan duqa in faraha lagu dhignaado asagana waa lagu sumca dilayaa marka aynu ka wada shaqayno inaanu dadka aqoonyahanka macalimiinta ganacsatada nabadoonnada kulli inay consolka soo galaan